أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جوا فيصل العلمي بوني جوغانا جمهورية جيبوتي أدام فكر كي يكديبتو أعلن سيدة ميديا ونصبان لغي إنو شيخ شريف لمي دوبي فرماتشو إيو سايسيقا فيصل وسارها يو إن دلك ولاشين إلى إيران تليل فارح حضير دمت الله ونحرست دين وشين الله سبب بديو وحنا لا هي أرنكاسي أرن وحكة شيران ماها وأرن لجو بهدي ليو حسب جا الشيخ شريف لنا ربع إن ده عالم كين له وعيو إن الشيخ شريف كان تلاقوه هي ورا مت سياسة ديت منا هبان لهم يجيرتا تكلوا حنا دي هذا عم برينا مدحونا وقت جي سودا ماضي مدن محمد عبد الله فرماجو وكوعي عاريا een magaranaysaa qaranimada Soomaaliya isagoo difaacaya saaxiibkii oo eedaysane Fahad Yasiin Haaji Daahir ee qofka hadii la eedeeyo waa in xilka laga qaadaa ilaa inta cadaalada la helay waxaan leenahay cadaaladu waa sareysa Ra'iisul Wasaare Maxamed Roble een ha horeeyo guuleysan leenahay cadaalada sida uu wad waa madaxii koobaad ee Soomaaliyeed ee la arko nacdaar ku dhaqmayo ku salaamaya calaamada media salaam qiimo badan assalaamu alaykum raxmatullaahi wabarakaatuh السلام عليكم وحان هلكن كالسلام يا على سادة ميديا إذا عدى غير صعدك أن عاد وحرن هاي عدالة ده وحان هلكن كعدينينا فرماج مدحويني هوري مدحوينا هاد عايفة قوري إيت إنو يهي مدحويني أن عدالت اهين اون فيعنين شان سانو افر سانو ايه سيديد بلوت ايو ودن كا عدالت داراكو هايي ماركا الهي كومة درنا دي ايدو عدالت دارد اسي لباتو داس دادكو اوكو هايي ماالن كست دادكو اسكدلي جيرو اسكا غالن جيري عد واحكا قوان كجي كارتا ايسان جيرين عد واحكا دي كارتا ايسان جيرين عد روم اشيو كارتا ايسان جيرين ايو هادان ووحو كود درس دي دادكا اينو ee wareegtay madaxweyne oo yiraahdo soo dila soo qabta soo dila ana in difaacay soo qabo soo dil ana ku difaacay adduunka kama jirto akhri kitaab maalinkii lagu yiraahdo farmaajo qabriga lagu geeyo ku difaaci maayo maxay tahay Fahad Yasiin Haaji Daahir war dadka waxaan la yaabanahay ku nool gobolka Banaadir miyaadan ogeynina Fahad Yasiin aqoon ma u lihidin miya Fahad Yasiin Soomaa ninkaan naqiinay Fahad Yasiin Soomaa ninka alqaacida ahaa Fahad Yasiin Soomaa argagixisada ninka ahaa Fahad Yasiin Haaji Daahir Soomaa ninka reera Xasan Kalweel reera Muraad ahaa tuuga ahaa qaynka argagixisada ahaa war miyaas Muqdisho miya laba nin kali qalqal gelin karaan Muqdisho taan naqiina Soomaa oo u dhalanay gobolka Banaadir war Ilaahay laga cabsado war waa la dhimana war iyo dhulkeena la go'in war Ilaahay ka cabsada waxaan halkan ka cadeynaynaa roble iyo maxay tahay Ilaahay kuma darnaade ninka farmaajo inaan isku qiimeeyeen isku qadarad ahayn kala qeyb maxay tahay wajigooda taa isku nuureeyeen laba nin baa dhimatay laba xabaalood baa la soo marsiiyay baa la yiri Nabiga Subax Cali Salaam asagoo ma hafadhiga am salaala markaasii wuxuu yiri kii hore la gudbiyay waxa la yiri ala ninka nin fiican buu ayuu sugnaato karal mid ka xajanaasa kara la soo marsiiyay alla qaftan waxa reera dhib aheyd sawir uu sugnaa hal labada jeer buu yiri uu sugnaataa tiri waxa uu sugnaa sawirkii hore qaar baad ku sheegteenoo way uu sugnaatay wiir jannada buu gali kii dambane qof xun buu ahay waa tirinaa way u sugnaatay naarta gali marka ninkani labada nin la isku soo qaban kara ma aha waxaan halkan ka cadeynaynaa beesha caalamka inay dulmiga raali ugu tahay dadka ku nool gobolka Banaadir beesha caalamka ninkan ma idinka soo qabanayse runta inay u sheegto kasoo istaag halkan islaankaas ku dhameen ay tiraa way diiday hadday waxay u geysay adoon san weyn oo dabaabeeyay la isay yiri maxamed xatooyada ku ilaali adoonana ma celin karo hadaan soo kacnana beel caalamna ma celin karto beesha caalamka islaamku yee isku goynine
هادي نينكا دكتا صوغا ونكرتا صوغا واتو دي صوغا ونكريني واسيد الحاج موسى صوغا يلحو اوشيغو وعويري محمد محمد او صوبح صوبح كو صوبح ما محمد او ماي شي يصوبح ينا محمد وانا موسى دات خشعب كان اطفر انتيرا محمد صوبح ماور محمد ما هالو قطقو magacaan nabiga subax aleey salaam oo banoogu dheela magac horta uu wato iyo karaam xumad uu qabo war ninka maskaxdiisa kuma shaqeeyo nin waala baad meesha noo keenteen oo wanaagsaneen oo ilaahay aqaanin war ninkii yiri diin ma aqaane ilaahay kooma darnaado waxaan ka aqaan diin oo dhan waxaan ka aqaan buu yiri xaa wataako wariye alle islaam yaqaan war nimayo xaq ilaahay ba in sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ee ma haya kat ay ka tagaan ay anaga nina maxay tahay sum nadar ka seen ma hal geeyo maxaq ilaahay ba nin xumo aransiira ay yiraahiin faarax macalin dawaara faarax macalin dawaara oo sida hadda farmaajo u fishilno kor iyo fishilmay siyaasada kenya ugu fishilmay ee 24 sac nagu dalbaday tuugo iyo aransiir yiri ka qaxootiga soo barakacsha soo qaraaca soo laaya oo gabadhaana soo kursada war ilaahay laga cabsado nimankan ogeen ee annaga dawladda Kenya ku fashilmay oo sumcada aan lahayn sharafta aan lahayn faarax macalin dawaara uu ku jiro ayaa farmaajo la taliye leh farmaajo inta faarax macalin dawaara ay gabadhiisa la taliye ku yihiin ee Morgan oo la taliye ku yahay nimanka dawladda maxamed siyaad barbarburiye walaalow ka cali dawladna ma istaashid madaxweynana ma istaashid wadanka waad gadatay arurteeni baad laysay aad u geediibtay elatari u dhiibtay walaalow gacali xasan sheekh maxamuud iyo adiga isku meel nama mari kartin kaali islaam baad kala tihiin roble dal xore ya soo maali dahdashu saswaye ditorina tahayo ilmi higa gudurugsayahay dadnimo iyo sharafna qofna ahaka gadaba tagi taqta u tagin diracna tahayo nima han diran ahad kati hole geesina badona tahay u dalkana ku fiila dalkana ku fiila ana dareema hayo wali higa dadku la simay waxaana ku duuban soo maali daraf walbaba idi torkiyo ho walo ho wadani iga degdeg assalamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa calan side media iyo inta wada dadinaysa calan side media sida wanaagsan ee dadaalka dadweynaha iyo rayigooda u wada qaadayaan ay u sii deynayaan sida wanaagsan ay Soomaaliya ayaheed uga fiirsanayaan intaa markaan ka soo daadago maanta waa laga wada damqanayaa Soomaali magaceedu waa isku mid meel kasta ay kala joogto anigu oo ka soo hadlaya xadkeed Soomaaliland iyo Itoobiya kilalka shanaad iyo Soomaaliland dhexdooda haddana waxa weeyaan ni Soomaaliya ayaana aragtida iyo xaaladda Soomaaliya halkay maraysa waa meel xun meel wanaagsanna waa la jecelay ninka farmaajo la yidhaahdana wuxuu matalayaa raggii hore ee Soomaalidu ceeday ayuu afar ku noqonaya Sheikh Shariif kulli dacaayadu iska badantoo waxay leeyihiin farmaajo hoos xiriir ula leeyihin laakiin Sheikh Shariif wuu ka weyn yahay nin farmaajo xiriir la yeesha waxaa looga jeedaa oo ay doonayaan inay mushalaxaynta caafimaadka qabta kala fogeeyaan oo hadal beele kala dhex geliyaan ilama aha inuu Sheikh Shariif gacan saar hoose la leeyahay farmaajo farmaajana waa nin laga fogaado ee nin loo dhowaado maaha waad salaamatiin calan sida media asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calan sida media magacaygu waa Cabdi Ciise Ashkir waxaan ku noolahay waddanka Sweden aad iyo aad ayaan u dhegaystaa barnaamijyada aad uga warramaysaan xaaladda Soomaaliya aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa sida wanaagga iyo horumarku ku jiro aad uga shaqaysaan wararka waddanka gudihiisa ana waxaan u arkaa ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee waqtigu ka dhammaaday
dalkan inuu carqalad ku yahay dhan kasta oo laga fiiriyana uusan wax wanaaga baa shaqsi ahaan xataa shaqo ku lahayn siyaasadana uusan wax badan kala soconin dalkaanna uu si loo tariyo ku helay qamaar ama qamaar saad u taqaanid waddanku waa waddan aan lahayn haddii aan la ku rooyay jasuuro iyo waxa la yiraahdo in la hubiyo qofka xilka doonahaya cid hubisaana aysan jirinin teeda kaleeto oo u sahashay in aan qofka saas u kuwaalatiga liitaa uu waddanka yimaado uu madaxweyne ka noqdo waxay ahayd baarlamaankii 10-aad oo aad u liita oo si cadaalad darro ah kusoo baxay markiisii hore ayaa sahlay inay qof xun dhalaan oo qof xun keenaan marka waxyaalaha kaleeto dhan waxay hoos imaanahayaan xumaantii baarlamaanka iyo xumaantii madaxweynaha ay dhaleen marka aad iyo aad hadda anagu waxaan u taageersannahay ra-iisul wasaaraha shaqada uu wado iyo xukuumaddiisa iyo muwaadiniinta kale soomaaliyeed ama musharax ha ahaado ama ha ahaadeen dadka mudanayaasha hal dad yar oo way jiraan oo dhibaatada farmaajo ku raacsan laakiin waxaad moodaan shacbiga soomaaliyeed oo dhan inay isku dhinac xigaan arrinkan hadda nabadsugidda oo aad ka hadlaysaanna haddee waxa weeye madaxweynuhu fawdu ku magacaabay Yaasin Frey ra-iisul wasaaraha magacaabay Bashiir Goobe markii uu fashilmay ninkii la oran jiray Fahd Yaasin oo dembilo noqday haddee dastuurku wuxuu siinayaa prime ministerka madaxweynuhu ogolaanshuu leeyahay markuu madaxweyne waqti mandate haysta yahay madaxweynuhu hadda wax mandate ma haysto waxba la weydiin mahayo waxa weeye si qayru sharciyuhu ku joogaa caasimadda ama madaxtooyada dadka soomaaliyeedna waxay ka xishoodeen oo laisla gartay inuu meesha iska deganaado maadaaba uma madaxweyne soo maray inta madaxweyne kale bedelahaya meesha inuu iska joogo laakiin wax awooda iyo wax uu maamulo iyo wax hoos imaanahaya toona ma jirto aad baad u mahadsantihiin fadlan teleefoonka shaashadda kaaga muuqda ku soo dir ra'yigaaga ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo madaxa adag iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya qarka u saaran tahay in ay gebi ahaanba burburto fadlan magacaaga halka aad joogto 3 daqiiqo ku soo koob ra'yigaaga kadibna waa soo dayn doonnaa haddii uu alla idmo waa mahadsantihiin tim calansida media fadlan nala joog dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka